الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، ولا شرفت الأمال كستا جوكتان إلهي سبحانه وتعالى دنبي قيني دنبي قوالتكنا دافو ولا لا. الموضوع ما أنت كالي دونه وموضوع رنتي آدو في عن سلمر كان وحو خسيا وحل إلهدو أن عبسيد إلهي سبحانه وتعالى إرجد إلهي سبحانه وتعالى إن لورد حيين وقفك مسلم كأود حيو walaalayaal maalmahan waxa aad u soo badanayo dadkuna ay ictimaadayaan ama dadka walaalaha wax ku baraarujiya aad u ictimaadaan in ay dadka xasuusiyaan waxyaalaha rajada badiya. Walaalayaal, rajada ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rajeeyo waa nooc ka mid ah cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala, isla markaana in laga cabsado oo laga baqo ciqaabka ilaahayna waa nooc kalo cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Qofka mu'minkana waxaa la rabaa inuu u dhexeeyo labadaas. Haddaba dadku waxaad arkaysa in badan inay geeska iskaaga riixaan wixii mataqaanaa cabsida ilaahay ciqaabkiisa cadaabkiisa ku saabsan, isla markaana ay xoogga saaraan waxyaalaha un rajada ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasna waa arrin khaldan. Waxaa la rabaa inaad isu dheelitirtid. Qofka mu'minkana waxaa loo baahan yahay inuu u dhexeeyo cabsida iyo rajada. Maanta walaalayaal, waxaanu ka hadlaynaa laba dembi oo aad u waaweyn oo mataqaanaa runtii u baahan in laysku baraarujiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri ayuu soo maray. Markaasuu wuxuu yidhaahday innahumaa la yucadabaan, labadan qof waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax saas u sii weyna laguma cadaabayo. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday balaa innahu kabiir, bal waa wax weyna iska daa. Macnaha hore waxa weeye wamaa yucadabaani fii kabiir, waxaad inay ka tagaan oo hadday ka tegi lahaayeen ay aada u yar tahay weeye, oy sahlan tahay, laakiin waa wax weyn, waa dembi weyn ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka weyn weeye oo lagu mutaysta cadaabulqabriga. Ama axaduhumaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhaahday fa kaana yamshii binnamiima, dadka ayuu isku diri jiray oo dadka ayuu u kala warqaadi jiray oo warxumatashiil ayuu ahaa. Ogaadana waxayna ka mid tahay sabab lagu galo ama lagu mutaysto cadaabulqabriga ayay ka mid tahay. Wa ama alaakhar wuu sala allahu calayhi wasalam yidhi kan kalena fa kaana laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa iskamuusan ilaalin jirin. Marka la fiiriyo inaad namiimada ka tagtid oo dad isku dirka aad ka tagtid wax weyn ma aha xaqiiqatan, laakiin waa dembi weyn haddaad dad isku dirtid oo arrintaas aad ku dhacdid. Dembi weyn weeye inaad kaadida iska ilaalisid oo aad mataqaanaa nadiif noqotidna wax weyn ma aha, laakiin intaad kaadidii aad iska kaadisid oo ay meelo kaasu gargaarto oo dembigaada batana wax weyn weeye. Haddaba walaalayaal, axaadiista noocaas oo kale oo mataqaanaa dadka ku hanuuninaysa kana fogeynaysa dembiyada waaweyn ee markaas la dhayrsado, waxaa loo baahan yahay naftirkooda in xoogga la saaro sidaad u faafisaan axaadiista rajada ee mataqaanaa jannada sheegaysa, ee mataqaanaa dembidhaafka sheegaysa, ee mataqaanaa waxyaalahaas dhan sheegaysa. Waxaan ilaga baahan yahay inaad walaalayaal taasna aad faafisaan, maxaa yeelay in labadaa loo dhexeeyo cabsida ilaahay iyo rajada ilaahay dhexdooda lagu jiro, oo mar aad cabsida ilaahay cadaabkiisa aad badisid inaad ka baqdid, marna aad rajadiisa badisid, waa dhaqanka wanaagsan ee muslimiinta ah. Oo walaalkii Naasir cadceed oo idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.